ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha golaha wasiirada panelka hay'adda heritage iyo marti sharafka dhamaantiin waan idin salaamay waxaan toos u gudagalay waqtiga yar awgeed mawaadiicda dadka Soomaaliyeed iyo taariikhdeeda iyo dhibaatooyinka guud ahaan ina haysata iyo waxa aynu haysanay hadda iyo sidaan uga gudbi karno iyo tan u dambeysa Soomaaliland ka hadshoon ugu dambeysiin doono sideedaba Soomaalidu warigeed ba waxay u dhaxaysay qol iyo abaar taariikhdeeda waxay u dhaxaysay guu iyo jiilal dhaqanka reer guuraaga ee khaasatan geelleyda oo ahaa dhaqan madax bannaan oo qofku madax bannaan yahay oo bahda aabuhu boqol halaad marka uu leeyahay Soomaalidu waa ka maahmaahda waxay tiri bah geel boqolah bah tobanabaa biisay maalinta aabuhu meesha ka baxo ayaa bahdii tobanka ahayd walaalihii isqabanayaan hooyadii cid bay la safan inamada ay dhashay waxaa la odhanayaa inoo kala dhaxla geelkii boqolka ahaa marka la kala qaybiyo sideed halaad sagaal halaad toban habraad waxba kusoo beegmaaya marka waxaynu dhaxalnay dhaqan ilaa hadda dhiiggeenna ku jira oo ah qabaa'il madax adag oo kala madax bannaan taa doorkeebay dowladnimadii ay ka qaadanayaan halkeebaysa kaga jiraya waxaan doonayaa inaan inu soo gudbo saddex taariikhood oo nolosheena iyo jiritaankeena qayb ku ah professorka caanka oo taqaaneen ee professor Cali Masruuna uu ugu yeeray Africa's triple heritage innaga iyo Afrikada kalena saameyn ku leh waa marka koowaad ee dhaqankii Soomaalida ee taariikhda dheer lahaa oo u nooleyn iyo habkeenu arrimaheena u xalin jirnay suldaanka ama ugaaska ama imaamka ama maaragtay duubku inoo xukumi jiray beeshu isu maamuli jirtay beelaha kale uu la macaamili jirtay waa marka labaad ee diinta islaamka oo waqtiyadii sida taariikhdu waxa xusaysay hijratul uula inay soo gaadhay iyo dhaqankii saameyntii ay nagu yeelatay haba u bateen macaamalad iyo cibaado iyo guur iyo dhaxal iyo maaragtay waxyaabihi la halmaala iyo ta saddexaad oo ah dowladihii reer Yurub markay inoo yimaadeen mustacmaradihii Ingiriiska iyo Talyaaniga khaasatan raadkii ama Faransiisku ay inaga tageen ee waxa loo yaqaan formal legal system dastuurka shuruucda maxkamadaha iyo saameynta iyaguna ay nagu yeesheen ama mararka qaar laba yiraahdo secular legal system intaas oo dhami taariikhdeena waxay ku leedahay door sidee ayay saddexda dhaqan dhaqaale iyo nidaam isxukun isula falgaleen walla soo nooleyn soddonkii sineen jirnay iyo soddonkii aynu burburnayba xal baan la raadinayay Hadraawi baa xalka raadintiisa qayb ka doonayo wuxuu yidhi markay danimeed ay tidhi maxaan tala meel ka dayay markay danimaaha tidhi weydiiyey qof meel ka dayay markay danimaaha tidhi ku laabtay halkan ka dayay markay danimaaha tidhi ka sii dayay meel la dayay xalka Soomaaliya iyo xuluushiisu maanta waxaan isleeyahay waxba inoo dhisano waynu haynaa doodihii dastuurku waa socdaan oo si bulshahaan u heshiinaa waxa ugu weyn waxa weeyaan dastuur inaan leenahay dastuurkuna sida lagu qeexo waa heshiis bulsho oo la wadaago waxyaabo ugu aad u waaweyn oo ina taabanayaana ay ku jiraan jinsiyadda iyo yaa Soomaali ah diinta iyo xurriyadda caqiidada xuduudeenu halkay dhacdaa waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha dastuurku ay tahay inuu ka jawaabo oo haddana doodiisu socoto waxaan qaaminsanahay in waxa aynu haysano oo ah dowlad federaal ah iyo dastuur inoo dhisan aynu wax ku sii dul dhisno waxa kaloo aan aaminsanahay nidaamka federaalka ee aynu qaadanay hadda waaba ku dhex jirnaay in la sii qeexo oo la bayaamiyo awooddaadu intay gaarsiisan tahay halkeebaadse dowlad goboleedo aad door ku leedahay dowladda dhexana maxay leedahay waxaan isleeyahay todoba guulood ta Soomaaliland baan u soo imanayay oo sanadkii tagay dabayaaqadiisa iyo sanadkan cusub ka hor ay dawladdu gaadhay soo saas geedi soo socday ahaa ayaa jiray kowdeen xafiteen guulka gaadhay una qabateynta hubka bulshada dhaqaale geeska Afrika ama bariga Afrika inuu ku biirnay doodihii dastuurka iyo governance-keena xukunkeena inaan si balbalaarino oo salka u dhigno oo isaguna qaybta kale ahaa iyo arrinta wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya 72kii iyo 29kii December madaxweynaha iyo wufdigii wasiirku ka mid ahaa ay tageen run ahaantiina dowladda Jabuuti madaxweynaheeduna marti geliyeen aniguna sidaan u arkay marka la eego warbixintii hore ee soo baxay kii ugu wanaagsanaa oo ahaa hase ahaatee ay isku fuuqsatay dhacdadii 2 January dhacday
oo atomic bomb geeska Afrika ku qarxay ah waxaan isleeyahay Soomaali ma kala maranto wada hadalka laakiin marka hoggaan miyir qaba yimaado ayaa aan isleeyahay waa uu bilaabmi doonaa in yar baan ku soo gabagabeynaya waagii hore diinta door weyn bay nagu leedahay waxa jiray sheekh duruq suufi aan ku ahaa oo la yiraahdo Cabdi Qays qasiidadiisa ku jiray la yiraahdo sheekh Xuseen Baaliyaal ama sheekh Xuseen Baali ijaasada laga soo qaadan jiray culimadeenii hore waa tagi jirtay oo sanad bay soo fadhin jireenoo kutubtay la soo akhris jireenoo ul dheero ijaasa la yiraahdo ayay ka soo qaadan jireen oo dabadeedna beeshi wacdi ayaa loo tagi jiray imaka wada hadaladii waxaa isku fuuqsaday abaagada Muuse Biixe Cabdi waadogtihiin halkii ijaasadii duruq suufi iyo kutubta aynu ka soo qaadan jirnay inuu ijaasadii abagadhayaasha soo qaatay warka khayr baan rajaynayna alxamdulillah thumma salaatu wasalaamu ala rasuulillah ugu horeen wasaare ku-xigeenkii hore jamhuuriyadda aana xildhibaan golaha shacabka xildhibaan mahdi guuleed xildhibaan yuusuf xildhibaanadii barsoorada barsoor dalxa doctor raisa maryam culimada bahda heritage dhalinyarada aqoon-yahanada researcherska cilmi-baarayaasha maxaytoole madashaan ama forumkii toddobaad sanadkii toddobaad ee maxaytoole dood isnaafsiga heritage dhammaan mas-uuliyiinta intii kasoo qaybgashay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu runtii waxaan rabaa marka hore inaan ogo mahad celiyo bahda heritage sida ay isugu xilqaamaan mar waliba ama sanadba sanadka xiga waxaa ummadda soomaaliyeed u ah dhaxalgalka ama u aan isdhihi karno faa'iidada u ah ay mar walba ama ciwaankii uga soo dhigaan sanadkan inay ka soo dhigeen ciwaanka ay dhaheen kobaca maxaytoole dhaqanka nabadda ee geeska runtii haddii la helo dhaqan suuban ama la helo la kobciyo dhaqankeena suuban waxaan isleeyahay automatic nabadda meesha ku jirta maxaa yeelay markii la fiiriyo taariikhda Soomaaliya ama dhaqanka Soomaaliya ama taariikhda xadaariga intuba waxay ahayd amay ku sultantahay ama ku sultantahay nabad waydii dambe laakiin taariikhahan la soo guuriyay iyo dhaqamadan iyo fikradahan xaq jirnimada noo soo waarinay ama noo soo guuray ayaa waxaan isdhihi karaa waxay ahayd sababta ama mushkiladda maxayto culaada marka inay baad heritage noo soo dooraan mowduucan mowduuc muhiim waay aqoon-yahanada iyo dadka ay casuumeenna in la kala faa'iideysto see loo kobcin karaa dhaqanka nabadda kadibna waxaaba iska imaanta haddii dhaqanka la kobciyo ama xaqiiqiyan la kobciyo dhaqanka waxaan isleeyahay automatic waxaa kobcay wax isku xiran waay nabadda nabaddu waxay ku xiran tahay dhaqanka uu bulshadu hagaagsanaado runtii markii la yiraahdo nabadna dadka ugu baahida badan waxaan isleeyahay bulshadu maanta qeybaheeda ugu badan bulshaduna waa wada baahan tahay laakiin waxaan isleeyahay dadkan aniga advocate-ka u ahay amaan u qareemay dhalinyarada ayaan isleeyahay dadka ugu baahida badan waa dhanka kalena marka la fiiriyo dadka nabadda cagsiga looga dhigo ee loo isticmaalo ee maxaytoole nabadda looga hortago ama lagu burburiyana haddana waa isla bulshadaas saasay markaan isleeyahay muhiim ay ugu tahay dhalinyarada maadaama ay yihiin dadka mar waliba loo isticmaalo ama lagu shito dabka ama xaabada runtii marka la waxaan rabaa inaan oga mahad celiyo bahda heritage anigu meeshaan kelmad dheer kuma lahayn ee doorkaygu wuxuu ahaa uun baraarujintaas iyo waxa ee doorkaygu muhiimsan waxay ahayd furitaankaas aan ku lahaa marka la waxaan rabaa inaan oga mahad celiyo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha si gaar na waxaan rabaa inaan oga mahad celiyo bahda heritage oo ahaa dadkii gogoshaan dhigay ama madashaan soo fidiyay runtaana waxaan ka mid ahaa martidii ka qayb gashay Djibouti isla sanadkii hore ayadoo sidaan oo kale seasonka noogu socdo meel fiican marayso maalinteedii labaad oo saan oo kale ahna waxaan qabsaday shilkii ahayd geerida naxdinta leedahay ku timid wasiiradeena wasiir Khadija
saasa keenta marka in inta loo soo raro waxaan isleeyahay marka in heritage marka la ay meel fiican iyo meesha ugu habooneed ay haddana ka sii wadaan gogosha ka sii fidiyaan waxay ahaydaan isleeyahay fursad kale oo baahda heritage ay maxay toole ayaduna ay ku ammaanan yihiin maadaama aan isla anigu waxaan islaa sanadkan waa la laabay kan sideedaad maa la sugi doonaa ciwaanka soo xiisaha u lahaa conclusionkan u sigeynay markii qadartana u timid geerida waxaan islahaa ciwaankan saas oo idinkaaga tay waa ka welisanaa laakiin markan waxaan rabaa baahda heritage isku doonaa inaan dhahno waa mahadsantihiin maadaama aad garateen inaad gogosha dib noogu sii furtaan annaguna aan sugeynay insha allah conclusionka marka waxaa idin leeyahay guud ahaan kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin oo mahadsantihiin aadan waana noo furayaa madasheena maalintii labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.